agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Xargeeye iyo guddoomiye ku xigeenka mashruuca maamul daadejinta Xuseen Maxamuud Jaciir iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada meel ku xigeenka degmada Geebley xogayaa fulinta dawladda hoose ayaa waxay kormeerin dhandhayn ay ku tageen dugsiyada waxbarashada ee gobolka oo dib loo furay iyadoo muddo 3 bilood ay u xidhnaayeen caabuqa coronavirus oo cabsi badan geliya bulshada. Dhaqaalihii lagu horumarin jiray degmooyinka ayaa sanadkan xukuumaddu waxay u beddeshay in bulshada caafimaadkooda lagu ilaaliyo loona xakameeyo caabuqa coronavirus. Agaasimaha caafimaadka iyo sidoo kale guddoomiye Jaciir iyo maamulka degmada Geebley ayaa waxay kormeereen qaabka ay ardaydu iskaga ilaalinayaan caabuqa coronavirus iyo sida ay u qaateen wacyigelinta. Waxaana ugu horreyn hadalka qaatay kormeerteenba waxaanu sameynay barnaamijkii Covidka oo dugo talagashan ama qodadii loogu talagalay in ku hortagnay xanuunkan waxaanu horumarinay marka horeba waxbarashadii saad ku soo aragtayba 12 meelood iskuul ayaynu ugu talagalnay annagu waxaanu ka dhignay 15 oo 3 iskuul 16 marka 3 iskuul ayaanu dhamil ka dhignay oo si ay ardayda badan awgeed marka 16 kaasaanu halkii 12 ugu qoondayseen ayaanu 16 annagu ka dhignay marka waxbarashadii dhammaanteed facility-gii wixii loo baahnaayo dhan waan wada gaarsiinay sidoo kaleba waxaan aray xaqii caafimaadka caafimaadkana qalabkii oo dhameystiran iyadana waan soo yidhi meerkani waa kalaba kormeerkana weyn doona kani waxa uu daaray in aanu eegno in bal procurement-kii la sameeyay qalabkii la iibiyay dayactirkii iskuulada iyo MCH-da loo qoondeeyay lacagtan in la bilaabay in maxayday shaqaalihii degmada maxaydii department-ka arrimaha bulshada in la hawlgeliyay ee ka shaqeyn lahaa arrintan kuwii kale caafimaadka in la hawlgeliyay runtii kormeerkani waxyaabahaas waxa la dhahaa deliverablesky loogu talagalay in aynu barnaamijkan kaga qayb qaadano in la fuliyey amba iskuulkii maadaan la eego temperature-kooda haddii xumadooda uu shaki galo oo si looga hortago cudurkii COVID-19 ayaa habkan mashruucani sida uu noogu sharaxay Jaciir Professor Jaciir farxalkii taageeridii biyaha arrimaha caafimaadka waa adigan soo arkay imika bahashii xumadda lagu eegayna waa taa diyaarka in lagu siinayo mashruuc yar oo kaabayay mashaariicdii weynaa ee ay dowladdu waday ee ka hortagga xanuunkan fayraska waxaan halka ka cadaynaynaa guud ahaan degmooyinkan soo marnay iyo gaar ahaan degmada aan joognaabay inay si wanaagsan oo wax ku oola ay u bilaabeen oo u socdo waxaynu soo marnay iskuullo loo sameeyey musqulihii loo hagaajiyey meelihii farxalka qalab iyo agab la iibiyey oo agabka nadaafadda iyo agabka ka hortagga xanuunkanaba baynu aragnay inuu halkan ku aragnay oo ku kaydsan oo loo qaybinayo MCH-yada iyo meelaha kale ee looga baahan yahay taasi waxay keenaysaa inaanu mar dambena soo waxaa laga yaabaa oo yadoon jirin waxaa laga yaabaa caawa markaan mashruuc afku dhufanay in meelaha qaar la wado inay lacag ay taallo waxaan nagan ka sheegayaa inaa lacag taallaa jirin wax lagu darayo howlbaa taallaa waa lagu darayaayo welibana intaayo inka badanba waa lagu darayaa hadday caafimaadka tahay hadday waxbarashada tahay waa dadka hal lacagtooda aan ka ururinin baan dib u celinaa oo kolley hadday jeebada gaara ku dhacdo may dhacdeen maanta in wax lagu daraa laakiin marka loo badbaadiyo wixii kolba soo kordhaa lagu darayaa. Khaalid Maxamed Taahir, Telefishanka Badcas, Geebley. Markasta meel kasta iyo waqti kasta Badcas 24 TV kala soco wararka ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba isdhex xilliga ay dhacayaan. Badcas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino fadlan subscribe saar gambalaalka riix barteeda YouTube sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badcas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.